أول شيء العلاقة مع الله سبحانه وتعالى. الله يقول سبحانه وتعالى إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. في ناس لا ينفعك ولا سوالك شيء ولا أعطاك شيء لكنك تحبه. كسعدو مركي دوسي كي إمهذا هقريران مركي أسعدان نو حاواي هقريران أنا يقولوا عشر كل أقر سنة نو حاواي دين عينا قحو قرارة أكر سنة قحوذينا جاكتك كسرينا مقرتين باكس أمرك ساسارة بعضا سارة بهالحب بعواي نو كسمي هدو إلى إرادو مقرتين مركي إيوه ريسواي بعضا كسمي waa la yaabina anin ku sameeyo wili ku sameeyin laakiin baad waxa ka fudud biraha laga gelinay aniga ma u bogin bo waxa iga la fudud ba adoo gacanta iyo wax kale ii ku sameeystay laakiin buskudku jilicsan yahay aad u jilicsan yahay
waxa markuu saan u jilicsan yahay marka kale uu ka macaaya ma aqaan ina ila aragtay in kale uu ka fudud yahay uu ka jilicsan yahay waana waxaan ku dhahay softi waay kan chocolate ka hooga waxa waay dabka u badiyay waa sidaan ka rabay marka ruugay sidoo kale inuu afka ku dhahan raba kan kalena waxa waay ursuf waay ursuf dulshi camal u goosanay ma fahanti marka saalan soo yeela baayle bacmay waligeed wax ku sameys iga tag waa riixi waaye ma fahanti misala ah ahli tan waxa waa afka ka jaray baakiskaasan ku sii xiray bir yar sii geli warwareego waa rabay inaan ka sameeyo waa iska duuduuba leedahay waa iska warwareejiyey ma fahanti anyway adi wax qurux badan waa iska fiican tahay laakiin haddana waxa waaye way kala qurux badan tahay marka wax oo qurxan oo sharxan aa cunaysid iyo marka kaleed yaa isku mid ma ahan bacdiya iga dhamaatay bur isliidaa la soo mariyey birti war bacdaas inaan raadiyo waaye insha allah aan raadinaado ilaahay raa qorshihii hore waa ila xumaada qorshahana u bedel ada ma aragtay waa ku sanifo markaad insha allah anoo degdegsanoo wax iska akrinayaan sa sameeyey laakiin waxaa waaye matookada labaad waa idinka soo dhisaa haduu ilaahay raado dag waa labo maal isku cun miskiilo buroo labo maal ilmaha kuu cuneen galabo galab kuu cuneen maxaa day dhexdiisa maasha allah khafiifna waaye kaala iska aragna waaye baaqulagu ku shub meesha dhexdhig haa laga casriyeysto ilmaha ka casriyeystaan waxaan ku dhahay ilaa hadda codka idiin saarayeen waani xitaa waa qarqariiraya ma fahanteen qaxwo qaraara u karsane dhag casriyahaaga jag marti hadday kuu imaatana dhinaceeda kasii ilmahaagana waaba kuu marti jag kasii kan marka xoogaa dabka ku daahiyey waxaan ka rabaa chocolateka waxaa oga dhigay mataqaana markii la jibiyey bubabaa inuu ku dhaho afkeyga ma fahanta labadooda waa kala jilciyey waa kala sameyn kartaa waa kala yeeli kartaa adiga le adi le isxukuma ma fahanta jakusi baaquligaas kiilo buskud waa qaadaa laakiin kan hadda kiilo ma dhabo adi waa nus kiilo iyo tumin meelahaas ama nus kiilo maasha allah wuuba iska batow kaste sidaas quruxda badan uu kusoo baxay waxaa waaye laba xaba cadaan iyo laba xaba madow qof walba iskugu dar intaa ilmaha ka ahe ilmaha waxay kuleeyihiin ney waa soo dhabeystay keen xabiibti keenaa lagu dhahaa marka anaga intaynaan cashirka akhrisanayn waxaa waaye qolkeenaan geysanay waxaan dhahnay cashada intii laga gaaraa casriyihiina iska sii caba iska qaxqaxweysta cashadan waxaa uga dhigay minibis isagana waa idinla wadaagayaa insha allah bur aan hilib ugu sameeyey waaye minibis camal eh soo dhawaada gabdhaha baabayooyinka oo boorsooyinka isoo weydiiyey insha allahu tacaala laba isbuuc kadib aan boorsooyinka keenaa haduu ilaahay raahdo kuwii hore waa dhammaadeen gabdhaha ku kala kacay qeybta u dambeysay waxaan ku dhahay waxaa la kacday farxiyo farxiyo haddaad taqaaniin la kacday allahuma istacaan insha allahu tacaalana waa keena haduu ilaahay raahdo iyo waxyaabo kale insha allah waa keena gabar kaloo waxaa jirta iyadana boorsooyin naqshaday dalbatay dhahda baa kuwaasaa rabnaan oo keen oo storage eh ayagana waa keena haduu ilaahay raahdo anaga meeshaana iska baashaalnay baashaalka bacdi waxaan ku dhahnay oo qof walba waxaa ku dhahay asoo qanacsan waxaa lakala dhahay hala sii kala qabsado muxuu ahaa cashiradiina qeyb imtixaan la ku jiro moogtahay saaka aniga guryaha ka dhaqay marka ayaga imtixaanay leeyihiin intay duruusta u socoto reerka anaa gabar u eh oo u shaqeeya ma fahantay ana waxaa waaye duruustaydan u fariistaa waa galaa hala kala shaqeystaa ka dhacda waxaa waa iska adduunyo ilaahu aakhiradeena noo toosi adduunkeena noo toosi roob roob jawgi cirka idin tusinaya roob yaraa naga kac adoo roobkaas kaa kacay buskudkaasna iska haysta qaxwo qaraarna kuu karsan tahay kitaabkaagana dhabta kuu saaran yahay maasha allah maxaa ka fiican jawiga markuu saas yahay ilaahay waa la baryaa ducooyinka la akhristaa cirka inta la fiiriyo subxaana allah la dhaho aa la ducaystaa ma fahantiin marka waxaan dhahay
هادو انتي اللي مشغولين لا حائر عشبينا كتورايا وكاسا وكبسر ايتون يبصل اي هلب اي حبط اكون ايه بور يريرو من بيسا اها او سمينا ايا وحوا كلامو كدر درايا بور اكون هلب اكون اكون درايا اكون تاس اي هلب كاسا انكرك اصارا جاك والله بمعانا كل اه ما بك درقيسد qofkii sameysto fudeed waay macnaheedu habeenki dhan iskaga noqnoqo iskaga baashaal ya waxaana alaabtan dadka asxaabta dhafreysay ku fiicay gabar ay tiri wal awrar ii ani marxay tiri waxaan sameysanahay tiri galab dheer xogaa bur yaraan sameystahay tiri caawa dhan waa ku noqnoqonaay tiri saari walaale ma waxaan sameey ku cayishay ma buu lagu cayilay tiri walaale beenteedna ma manay isku cayil marka waxyaabo iska fudu oo qafiif ah jiro burka qafiif ah laga dhigaa makasteen tonti ibsashii kabsartii isku shiida hilibkana waa shiite jarrag waa isugu daraaya dhac waa wixii laga dalbado waa inaa sameysaa marka tuyara wixii igu wareerisi hooyo pizza lamna alaka ay igu wareerisi ma fahmi waa la gaadaa marka marka burka markii yaanyada iyo guduudka iyo waxa lagu dadaro biisa waxa waaye xogaa caloosha dibra laga qaadaa ma fahmi laakiin san qaleelka marka uga dhigtid oo caanahooda siisid waxa waaye waa kaafinaya ma fahmi hilibkooda ugu dhex daray jag qof walba hadduu habadiisa iska sii inkastoo habeenka caloosha inay buuxdo badan wax badan la cuno aysan ahayn مقرب مركي كوكا الإمالانا وكالها هبي سيدو أخو بي سيد محاكو لها سي عنتادا مرو بدور جاروا أذين شاقي المها مركا أخو بي سيد كدب لها عنتادا سي انتا بدر سيسان أو علوش أبو حسان ها مسقوش ها جينينا يا لوقو بينين المها وحاس مفعنو عف ما درع لغا قادا مفهنت باشا أنا قراعة مركي إيقا ميرتو ما شاء الله باشا مرو بفيري يا أنا waxaan sameeynaa qaladka sameeyna waxa waay waa ku shubnaa hal mar isku la dareena wi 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 waa wax walba gasiineen ba haashaan burka la satiibe ka dhigtaa markii saan loo qaso oo bi yar oo qandac ku qastid 5 daqiiqo meel dig wallahi soo tijaa bur yar ku qas burka soo noqona waa ware burka muxuu aha Soomaali miyaa lagu dhahaa burkaan la keenaa anaga burka sameysan aqoonin ma ahane inkastoo walaa burka loola keeno iska fiican yiin laakiin anaga inaan tifi aan u xashiinin waxaan ku dhawuu kala dhacdhaca burka dhan wuxuu ku kala noqonaa asaga dhan ma sha Allah ku kala noqonaa warqad warqad amal culayska dhawaa ka yareysa baasha sa ka yareeyna sunfaan marka qafiifa laga dhiga wax walba qafiif ka dhiga burka da culayska dhigtid adoo kula dega ya waa fidinaya qof walba waxaan ku dhaa xabdiisan dhakab ku siinaya mafaantin ii kaadi taleefanka isoo ku daraa waa isku shiida dibaha ka imaanaya ambulooyinka kala nooc oo isku dadaraa ayaga laftarkood ma fiicin mid walba goono u karso kadib isku dadarso ilaahay caafimaadka ha noo wanaajiyo haddaa hal shay ku koobnaa lahayn maxaa naga biilaha qashina la bartay wixii hore oo saxaabadu cuni jireen hadii la cun lahaa maxaa ka biilaha dadkan duni hormartay waa duni sii halaabaysa dadkan halaabaya waxaa lagu dhahaa marka cabirka idin kala sheegaya min biisaha biiso dhan 20 ka dhig saacada 20 aan ka dhigay gabdhihii itutu sii dhahay waa kuwana dabka kor iyo hoos ka kala dhiganeysa halkaas ku geeyay laba qayb mafaate waxaa ku saaray temperature-ka 220 ka dhigo mafaante saas ka dhigo codku waa gaabi anoo mikrofoon la'aan iyo anoo gaabi afwan karaale ahaada ya alaga raale ahaado marka waa kana sida quruxdu badan uu ku soo baxay saxanku ku diyaari waxaan ku dhahay intii 11 saac iyo bar ee saacadda maray 12 ka waxay dhiman ka baxay jikadeedi waxaan ku dhahay casharadeedi ayaa iska sii wadanaya maqribkayga tukanaya haddana cashir kale taan galaya ruuxaan ku dhahay jaaniski waa yaraaday ma fahantay deedikana waxaa waa walaashiin u dulqaata
maalinta axad oo kale wax yar oo iska basiida idin soo gelaa sida kan oo kale maalinta khamiistan fuula idin kaga soo dhigaya nadaafad ay nooc walba soo jirto idin kaga soo dhigaa duu ilaahay raadin faantiin soo dhawaada walaashiin ku soo dhawaada.